والله subaxdii soo galnaa ilaa 8 saac habeenkii soo waxaasna u sameynay ciid darteed muqdisho magaalo isbedelo badan oo horumar dhinaca ganacsiga ah sameynaysa maalmaha ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa waxaa jira mashquul xoogan oo ka jira suuqyada magaalada Muqdisho gaar ahaanna xilliyada la gaaro afurka wixii ka dambeeya ganacsatada sanad walba waxay soo kordhiyaan xirfado cusub dabcan halkan taagana hadda waa mid kamid ah wadooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir laakiin waxa laga dhigay suuq furan oo ay isugu yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed ayadoo halkan ay ku soo bandhigayaan xirfado iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan gaar ahaan maalmaha lagu jiro diyaar garowga ciida haddii noqon lahayd dharka carruurta ay ku ciidaan iyo qalabka kale iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan ayayna ku soo bandhigeen dabaaldega maalinta haweenka adduunka sanadkan waxay fursad ganacsi u ahayd haweenka da'da yar ee ku jira ganacsiga gaar ahaan kuwa markii hore ka shaqaysanayay habka fogaan aragga ما شاء الله ماشي هذا حكومة من الديسكونت ما شاء الله قبل بدنا حتى حكومة من الإعلان مركا حافظت كدري تجمع لبو يصدق حتى ما تعرف حكومة رينا هالطول سيا هو هالنا كاستمر بدنا أنا لبرتو ذاك دقمة هذا ما دام أنا دقنا يغشيت إن وحق فرح سنة هنا أركو وحياة وقروح بدن وهذا نقي من مسك جيران أهنا إن حلي في عن أو واحد يبصد بعدام يسألوا ذا يدي مقعد وعدنا وحنو ما ذا بندقان أو محلها Somali women business محلها وانكو فرح سنة هاي أمنية مقدشة قيب كتها هاي محلها نقول محلها بندقان أو خلينا نسميه وأمريكي وجوريس أو لقط رجلي مقدشة أنا وفرح سنة هاي محلها إنها كسر قيب قلا وحنو ما ذا جبر أصحاب تيذا رضوان الله ده حرسيو جيكلي oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegtay in bandhigan ay si wadi doonaan sanad walbana bisha barakeysan ee Ramadaan la qaban doono حاول أبورك الشوكر رسالة كان محواية إن business to business اللي سأرك جناح ستة جناح ستة هنا يسأركان دكان من أنا إسأقونن هنا إسبرتان دت أو ما أركتي مالكو جناح سنجري هنا إسكهور يمادين إن لا سلفريستو إن قرشلة دكسدو مركا وحي قطها أستان إن أي هبلها سوماليات إسرعان وحي كسو آدي مركا سداد مارس يكسو آدي سداد مارسو وفرحتا هوانك هالك مالين أي ليهين هوانك فرحت دودو واي وأدونك أوردن مركا إنا أنا لفتر كان سوماليا أن لجان قادمو انترناشنالكا أو سيد حفلة هالو ديغانايو سيد ما أركت الهولال كواوين إن مدعها هول وحلوكو قبناي دي حرحرن لكن ما دام أمني جيني وفعنا دي واكن ودا واي ماشان هدا ما أنت قف إسرائيل ماشان ودا هنا ملهن مركا فكر في عنها الشكر دي بورك سأودي سيين واركوي جدي وقرب بدين واركوي maalmaha oo koobnaa iyo ganacsatada oo aad u daneynaysay in suuqan la sii wado maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa gudoomiyaha degmada Hodan Ali Faale waxa uu sheegay in maalmo dheeri ah uu sii shaqeyn doono suuqan ganacsiga isla markaana ganacsatada ay sii wadan karaan shaqooyinkooda hadda laakiin markaan aragnay baahida iyo suuqan sida dadku joogan oo xal oo labadii gaar habeenimo waxaan go'aansanay inaan dadka codsi ka yimid ganacsatada haweenka u badan halkan joogta in ganacsigooda sii wataan soo bandhigaan ilaa laga iidaayo macnaha maalinka iidda laga gaarayana ay u noqoto suuq u mahadcelinaa hay'adaha ammaanka oo isku duuban ayagana qaybta ay ammaanka inay sugaan marka annagana maxay hayto inaan doorka naga qaadano in dadkaan ay meeshaan ku soo bandhigtaan ganacsiga sidaas oo kale fikirkaas macnaha fikir wanaagsan inuu yahay oo rajay doono inaan degmada Hodan laga hirgeliyo saan loogu dhawaaqay macnaha lama joojinayo dhinaca kalena waxaa saxmad xoogan ay ka jirtaa wadooyinka wixii ka dambeeya afurka waxaana jira ganacsiyo badan oo loo soo saaro banaanka si wadooyinka ugu iibsadaan gaar ahaan dharka iyo kabaha waxaana ganacsiyadaasi inta badan hormuud u ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu jeclaystay in ay ka faa'iideystaan maalmaha ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan isbedel weyn aan dareemeynaa oo dadkii xawaaye maadaama ay Ramadaan tahay dadku socodka taraawiixda ka imaanayo dadkaas xawaa ugu faa'iideeyaan inay kuwada hore u sii qaataan ay xawaaye la socotaan
الحمد لله أمني عواي مثل سوق كرماه عرجينا عواي مدحوينا رئيس الوزراء لمان waxaan baleeyay amnigeena wax weyn ka qabteen waxaan ciidana soo bandhignay horta waxyaalo aad u qurux badan dar ciidaha dhigeen alaabta ciyaalka ku ciyaarayeen wax walba hadda oo ay u baahneed ciida waa diyaaranay ciidan wax waaye waa u jeedaawan degmadiina way noo dadaaleen anigiina wax waaye waxaan diyaar u nahay horumarinta dalka iyo dadkaba marka dhar qurux badan soo bandhignay ciidan dharka ugu dambeeyay dhar turkish keene dhar walba keeno ciida oo qurux badan la si wacan waa keena dharka dhamaantood dharka dumarka kabaha wax waliba waa naga helaysiin saacadaha barfuunada rag iyo dumar leh wallaahi subaxdii soo galnaa ilaa 8 saac habeenkii soo waxaasna u sameynay ciida darteed